kusoo dhawaada warka habeenimo calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe taa rombeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad ay soo galeeyso qodobada xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog top news war degdeg ah rais wasaare xasan cali qeyre oo 15 daqiiqo ka hor ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka isla markaana bartiisa gaarka ah ee facebook ku sheegay in iminka uu haysto khibrad aad u weyn isla markaana u taagan yahay xilka madaxtinimada qaranka ama kursiga ugu weyn uu ku fadhiyo saaxiibkiisii hore madaxweyne farmaajo filla soomaaliya caawa hurdo uma jirto maadaama ra'iisul wasaare xasan cali khayre uu ku dhawaaqay isla markaana uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa caawa fiidkii ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya isla markaasina in muddo ahi ku taamayay ama kasoo fikiriyay sida uu hadalka u dhigay haddaba qoraalka gaarka ah wuxuu ku soo qoray bartiisa facebook ahi bismillaah walaalayaal waxaan shaki ku jirin in 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeenu hore u socotay tallaabadeeduba ha gaabnaatee ayuu yiri muddo xileedkii shanaad ee geedi socodka ummadda soomaaliyeed waxaan uga soo adeegay mas-uuliyad ra'iisul wasaare xilkaasi oo waxna lagu soo qabtay alla mahadii waxna lagu soo bartay ayuu yiri taas oo ula jeedo intii uu xilka hayay inuu wax ku soo bartay waxna uu ku soo qabtay isla markaasina iminka uu haysto khibrad aad u sarreysa uu dalka ku hoggaamin karo waxa uu yiri hadda oo la sugayay xanaan loogu gudbo muddo xileedkii cusub ee dowladda soomaaliya waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinku wadaagayaa musharaxnimadeeda jagada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya anigoo si dhab ahay u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hoggaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba waxaan mar kale isu soo qatamayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti hufnaan iyo daacadnimo ayuu yiri sidoo kale waxa uu sii raaciyey mahadsanidiin inta aan la gaarin 10 daqiiqo kumanaan qof in ka badan 1,000 qofood ayaa faallo ka bixisay malaha maalmaha soo socda waxa uu gaari doonaa kommentiyada ama taageerada ugu badan ee dhanka facebooka ahi ee ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxaa la sugayaa siyaasiyiin waaweyn oo caan ah inay soo dhaweeyaan iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqo xisbi caalami ahi dhinaca kale axmed madoob iyo qoorqoor oo kusoo laabtay wararkii ugu dambeeyey 24 saac inta aan la gaarin ayay dalka kusoo laabteen kadib markii shalay ay ka wada baxeen madaxweynaha jubbaland iyo galmudug ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib safar deg deg ahaa oo ay shalay ku kala aadeen magaalooyinka kismaayo iyo nairobi axmed madoob ayaa kismaayo uga qayb galay aaska allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadda jubbaland shaafi raabi kaahin oo shalay salaadii jimcaha kadib qarax ismiidaamin ah lagu dilay sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa isna galabta soo gaaray magaalada muqdisho kadib safaro gaaban uu ku tagay magaalada nairobi ee dalka kenya si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysay safarka uu qoorqoor ku tegay nairobi hase yeeshee wuxuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda imaaraadka iyo xubna uu ku jiro madaxweynihii hore ee galmudug cabdigariin xuseen guulood oo loo malaynaya in ra'iisul wasaare laga dhiga hase ahaatee warkaasi weli si fiican uma soo ifbaxin sabtidii maanta waxaa lagu waday in muqdisho ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka balse dib u dhac aan sababtiisa la shaacin ayaa ku yimid iyadoo ay xusid mudan tahay inay muqdisho ka maqnaayeen axmed madoobe iyo axmed qoorqoor si kastaba muqdisho caawa waxaa ku wada sugan dhammaan madaxda dowladda goboleedyada dalka waxaana la filayaa inuu shirka si rasmi ah u furmo berri haddii aysan imaanin caqabad cusub shirka oo 3 goor horay u baaqday ayaa lagu rajo weyn yahay inuu berri furmo balse waxaa weli jira shaki iyo cabsi ku saabsan in arrimo lama filaan ahi ay imaan karaan sida dhowr jeer horay ee u dhacdaba si kastaba ha ahaatee madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada caawa filla soomaaliya ayay ku sugan yihiin geesta kale ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax ayaa asna caawa muqdisho ku sugan dhinaca kale gabar la kufsaday dabaq laga soo tuuray arrin naxdin leh oo ka dhacday muqdisho islamarkaasina geeriyootay dhacdo argagax leh ayaa shalay ka dhacday magaalada muqdisho kadib markii gabar kufsi loo geystay laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada waaberi dabaqaasi oo wararka qaar ay sheegeen inuu ahaa 6 dabaq gabadhan yar waxaa magaceeda lagu sheegay xamdi maxamed faarax oo deegaankeedu ahaa degmada dayniila gaar ahaan xaafadda raadeerka gabadhani waxaa ka mid ahayd ardaydii sanadkani ka qalin jibiyay dugsiyada sare balse weli laamaha ammaanka soomaaliya kama hadlin dhacdadani walow ay warbaahinta u xaqiijiyeen waalidiinteeda
warar qaar ayaa sheegaya rag qaar in loo qabqabtay, hase ahaatee si fiican looma soo bandhigin. Qaar ka mid ah ehelada gabadhaani oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa dalbaday in cadaalad la horkeeno dadkii geystay falkaani foosha xun, waxayna warbaahinta u sheegeen in la xaqiijiyay kufsiga loo geystay gabadha yar ka hor inta aanan dabaqa laga soo tuurin. Falalka kufsiga ah ee loo geysanayo gabdhaha da'da yaryar ayaa ku soo badanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhacdadani ayaana ah midda ugu dambeysay ee la hadalhayo iyadoo la filayo in la amba qaado xalka gaarideeda. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada Soomaaliya oo idil ayaa hadal hayso, isla markaasina arrintani aad loogu murugooday. Gabadhaani mar dhow qalin jibisay aadna u yareed, sida la sheegay 18 ilaa 19 jir ayay ahayd. Xog xasaasiya waare oo lagula heshiiyey in la siiyo 1.7 bilyan oo dollar oo ah lacagta loogu talagalay cudurka caabuqa 19, waxaana siinaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, isla markaasina lagula heshiiyey inuusan isku soo sharaxin Hirshabeelle mar kale. Sida calansida meediya horey idinku soo tabisay, waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho wadahadallo u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Fahad Yaasiin oo wakiilka ah Farmaajo, kulamadaasi oo dhammaantood ka dhacay xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay is afgarad buuxa. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay ayaa ahaa in Maxamed Cabdi Waare uusan ka qayb gelin tartanka doorasho lagu qaban doono magaalada Jowhar 2 bil ee soo socota. Calansida meediya ayaa waxay ilo lagu kolsoon yahay u xaqiijiyeen in Waare loo ballanqaaday in la siiyo lacag gaaraysa 1.7 milyan oo dollar, waa haddii uu heshiiskaasi fulee. Lacagtaasi ayaa waxaa laga soo goyn doonaa 3 milyan ee loogu talagalay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle. Lacagtaasi ayaa waxa ay qayb ka tahay lacagta kaalmada ah ee Bangiga Adduunka ugu talagalay in lagula tacaalo dhibaatooyinka ka dhashay cudurka caabuqa 19. Sidoo kale Waare ayaa waxaa lagula heshiiyey inuu garab istaago qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee la doonayo in lagula dagaalamo dowlad goboleedyada gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Haddaba hadalladii uu ka jeediyey Waare shirkii maalin dhaweyd Baydhabo ee lagu garbaashay Jubbaland iyo Puntland iyo shacabka reer Muqdisho waxa uu ahaa kuwa loo soo dhiibay ama laga soo dhiibay fila Soomaaliya, isla markaasina Waare asigoo danihiisa fiirsanayo ayaa si xun oo u weeraray Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Waare oo ah shaqsi horey ugu fashilmay hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu u muuqda mid markii saddexaad iibsaday qadiyadda shacabka ku dhaqan Hirshabeelle isaga oo lacag ku beddeshay danihii reer Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay qorshahaasi ay dhab ka tahay, waxaa macquul ahay inuusan isku soo sharaxin xilka Hirshabeelle, isla markaasina uu ka tanaasulo. Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa aad ugu xeel dheer in qofka marka hore qanciyaan markii ay sameeyaan arrintaasi kadib ay ku boodaan lacagta, sida markii hore ay ku sameeyeen madaxweyne Xaaf madaxweynihii maamulka Galmudug. Laakiin waxaa macquul ah in madaxweyne Waare uu marka hore ka hormarsado lacagtaasi kadibna uu ka tanaasulo arrimaha uu doonayo. Dhinaca kale, Shaafi Raabi oo Kismaayo lagu aasay Axmed Madow oo ka qayb galay salaada janaasada, madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafici Raabi Kaahin. Labada madaxweyne ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan ayaa sidoo kale ka qayb galay aaska marxuumka Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay goobta aaska ayaa sheegay in dagarta argagixisada ay tahay mid mudan in laga wada qayb qaato sidii looga hortagi lahaa, isagoo sheegay in qof masaajid Ilaahay ka soo baxay in la dilo ay tahay mid uu ciqaabtiisa dhadhamin doono qofkii falkaasi geystay. Waxa uu madaxweynaha intaasi ku daray in shacabka iyo mas-uuliyiinta ay u siman yihiin kooxda Al-Shabaab, isagoo tusaale u soo qaatay goob ay dadweyne ku shaqaynayeen magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor uu isku qarxiyay naftiis halige. Dadweyne ku shaahaynayeen magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor uu isku qarxiyay qof naftiis hore ahay. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka argagixisada si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo amar degdeg ah bixiyey kadib qaraxii shalay Kismaayo, isla markaasina saraakiisha ugu sarreysa Jubbaland la kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo shalay dib ugu laabtay Kismaayo ayaa kulan gaar ahi la qaatay saraakiisha amniga ee maamulkaasi. Axmed Madobe ayaa amar degdeg ah siiyey hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland, isagoo faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinka dhinaca amniga ahi oo ugu dambeyn intii qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Axmed Madobe ayaa amar degdeg ah siiyey hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland, isagoo faray inay keenaan
baaritaanada dhacdooyinkii dhacay dhinaca amniga ahi oo uu ugu dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale amray saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska Kismaayo inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga gudaha. Sidoo kale wuxuu saraakiisha hay-adaha ammaanka ka dhagaystay warbixin la xiriirta howlgallada ka socda waddada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Waxaa kale oo ku ammaanay ciidamada huwantada dhaqaaqida Al-Shabaab loogu saarayo gobollada jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Kismaayo oo deganeed maalmihii u dambeysay ayaa shalay gashay xaalad adag kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland marxuum Shaafi Raabi Kaahin.